وحن ما أنت إذا نتعسينا يا إن رئيس الوزراء حسن علي خيره يوفدوا هجامين يا إيسو قارين مجال ذا جنيفا أن سبب توي ما ذي أن تهينا كقب قاتان شروين عالمي آه وعلى كان لقوا قبنا يقول لي رهدو Global Refugee Forum أن رئيس الوزراء وحكوا هلي أن وفد جيسا لبا وزير أو كلا وزير جمال حسن يو وزير حمزة سعيد حمزة وحكلوا أيضا الله سعته أن آمنة سعيد oo ah gudoomiyaha qaranka ee arrimaha refugeega ee qaxootiga inta ka dib ee ra'iisul wasaaraha hadii aan la yidmo waxa uu la kulmayaa madax badan buu la kulmayaa madaxda waxa ka mid ah madaxweynaha Turkiga waxa kale oo ka mid ah ee wafdi ka socda World Bankiga iyo European Unionka marka gadaal badan kala soo socodsiin doona hadii aan la yidmo waxaan rajaynayaa in shirku uu ku dhamaado si wanaagsan waxaana la joogayaan wafdigu muddo 3 maalmood hadii aan la yidmo aan halkaan u joognaa inaan ka qayb galno sanadkan shirkan oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga adduunka si xal loogu heli lahaa waxaan la soconaa wafdi oo hoggaaminayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiir Jamaal iyo staff kale waxaan meeshan rabnaa in laga gaarsan waxa laga hadlayaa qorshaha oo 5 sano soo socdo si wax loogu gaari lahaa marka ballanqaadyada aan qaadi doono aniga ka dowlad ahaan iyo waxyaabaha looga hadlayo 5 soo socono waa plankaas aan ka qabanayn si xal waar looga helo arrimaha qaxootiga ee Afrika shirka wuxuu bilaabanayaa maanta wuxuu soconaa ilaa 18ka adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida